In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa gudbiyay mooshin ka dhana gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari. Waxaana dhamaan xildhibaanadani ay sheegayaan in mudane Jawaari uu ku fashilmay howlo badan oo ahayd inuu wax ka qabto. Xildhibaanada oo ku guda jira kala fadhigii saddexaad ayaa muddooyinkii dambaba waxa ay aad ugu mashquulsanaayeen gudbinka mooshinkan iyo diyaarintiisa. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah bulshada magaalada si aan wax badan uga ogaano aragtida shacabka ee la xiriirta mooshinkan iyo in xilligan ay tahay xilligii munaasabka ahayd ee ay ku beegneed in xubno ka tirsan baarlamaanku ay mooshin gudbiyaan. Kulley aniga waxaan ka mid ahay bulshadii magaalada ku nooleed Soomaaliyeed. Fakar ahaan intu baarlamaanku fasaxa ku maqlaan, waxaan filayay markii kalfadhigoodu furmo fasaxa ay ka soo laabtaan in guluf ka bilaaban doono waa filayay, iyo mooshino tiro badani. Laakiin baarlamaanka mooshino iska keenaya isma lahayna, waxaan islahaa madaxda fulinta iyo maxaa golaha kala haystaan islahaa. Marka waxaa lama filaan hadda in guddoonkoodii in mooshin laga keeno lama filaan bay ugu tahay. Kuwa kalena wax ku xigaan baan islahay. Shacabka anigoo ka mid a shacabka magaaladan jooga, waxaan anigu qabaa inaanba mooshin saacaddan la keenin. Wuxuu horuu socdaan hore loo socdo, mooshinku wax unbow dib u dhigayaa. Haddii qof la rido doorashay rabtaa, juhdi la baxshay rabtaa, marka anigu shaqsi ahaan waa ka soo horjeedaa. Horta mooshinku wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka, oo kuma ceebaysna inay mooshin keenaan. Xilliga inuu munaasib ku yahay iyo in kalena waxay ku dhex jirtaa hawsha baarlamaanka u taalla. Laakiin anigu warkayga horan ku noqonaya mar walba waxaan leeyahay, horey haddii is awaayeen gadaal ha u rafteen, dhibaato ma laha, ha u galgasheen. Marka waa arkaynaa insha allah waxay ka soo baxa. Munasar Maxamed Cabdi, Televishinka Universal, Muqdisho.